waxaa xiisada gaali weli ay ka taagantahay deegaano hoose oo gobolka sanaag. Xiisadaas colaadeed ayaana waxay u dhexeysay labada maamul ee Soomaaliland ee Puntland. Xiisadan ayaana ka dhalatay kadib markii ciidamo fara badan oo la geeyey deegaan layirahdo Yuba oo bariga gobolka sanaag dhaca, waxaana ciidankaas ay ka yimaadeen dhanka Somaliland, taas oo cara ka dhalatay. arrintaasi waxay salka ku haysaa markii hogaamiye ka tirsan ciidamo uu ku abaabulayo degmada Qardho isla gobolka Karkaar kaasoo la sheegay ciidamada isan ka amar qaadan maamulka Somaliland, taasoo keentay xiisada gobolka Sanaag ay ka dhalato. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland Dhoobo waxaa warbaahinta u sheegay in xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag ay u sababtahay hogaamiye milishi beeleedyo ciidana ku abaabulaya gobolka Karkaar ee degmadiisa Qardho. sida uu sheegay, waxauna tilmaamay in tallaabo cad maamulka Puntland ay ka qaadayso arrintan. Mushkiladda hadda jirta oo muuqata oo aan qabsoonayno waa hadda ninka jooga Qardho. Waa dambadiin uu og yahay nin hadda rabo dalka inuu u qabto qoladan inuu og yahay, laakiin aanu ahayn nin mucaarada sida hadda waxu wado. Raadna inagu waynu kureenahay, holog baynu kureenahay, oo dad badan oo inaga baa la jooga. Waxaana hadda iyagu aadmadiin ay wadaan. Marka arrintaas waad garan kartaan jaaniska hadda laga faa'iidaystana waxa weeye waa intaan hadda kasoo sheekeynayay oo dowladdan oo aan weli futaar dhulka dhigin, siyaasad cadna aan ka dhahayn arrinta ninkaas. Waayo dowladdii hore xilligeedii buu yimi. Dowladdii hore dee intuu joogay badan iyo heshiis baa jiray oo dhabaaq badan muu lahayn. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu jaaniskan ka faa'iidaystay oo intan moogta ay tani aanay si fiican u fadhisay inuu ka faa'iidaystay.